garoonku waxa ku yaalo furaanyada ama shirkadaha ugu waaweyn caalamka kulligood ha ahaato kuwa cuntada kuwa dharka kuwa saacadaha ayagoo kala duwan ee meesha mid kale garoonka aad u mashquul badan yahay hadda ka soo dhamaaday qaybta eedana check-inka baagidaha ama baagida yar qowta ay iga cadbaray the local time is approximately 1 o'clock we will be taxiing for a few minutes please remain seated with your seatbelts Dubai International Airport ayaan hadda ka soo degnay meeshaana waxa joogayna ilaa muddo 4 saacadood ah Nice Dubai Yeah tall buildings you can see outside Wow very beautiful amazing place Boarding baskiga hadda soo qaatay hadana auto socda insha Allah safarkayga auto had ii bilaaban doono Please passengers for flight GA 642 to Rome please go to gate And I don't even know what I've been fighting for Every time I fall in a deep And I can't fight it I can't fight it You wreck my mind, I'm losing Safar aan Afrika kaga tagay ayaa hadda ii bilaabanayo Safarkeenaasna waxa noqon doona safar dalxiis Haddaba xageen ku aadeynaa Waxaan ku tagaynaa ilaa Canada Isla socod wanaagsan tiba ayaan hadii imaaday meeshaana hadda safarku iga bilaabanaya baadigadeega isku adistay leenkaas meesha ka muuqda hadda galaya kadib hawsheena saas ay noogu soconaysaa haddana waxaan joognaa ama imaaday cave ama maqaaxi ku taala airportka meeshaana iskaga sugay ilaa inta waqtigeega diyaaradda ama flightka laga gaaro waxyaabo yar iska dalbaday snacks ah kan waa menu-ga meesha maqaaxida wuxuu ka kacayaa ilaa 32,000 Ugandan shilin u dhiganto ku dhawaad $10 haddana snacks-kana waqtiga isku dhaafinaynaa ilaa inta laga gaarayo flight-keena check-in-ki baagadaha ayaa hadda bilaabanayo baagadaha marka naga check-imaana kadib toos waxa u aadaynaa gate-keena hadu waxaan ka soo dhamaanay qaybta iskaanka baagadaha ayaan mataqaana iskaan gareeyeen gudaha airport-ka ayaa ku jirnaa alxamdulillaah wixii ka dhamaan wayna soo dhamaadeen haddana waxaan sugeynaa diyaaradda inta ka kacaysa kaliya qadayra dalbaday meeshaana imaaday qadayra iska dalbaday si aan ugu sugno inta diyaaradda ama mataqaana waqtiga ay kacayso Welcome. Thank you so much. You just left here. Enjoy your flight.
Hartford, Connecticut. The local time is approximately 1 o'clock. We will be taxiing. Dubai International Airport ayaan hadda kasoo degnay meeshaan waxa joognaa ilaa muddo 4 saacadood ah kadib ayuu safarkeena noo bilaabanayaa from Dubai to Toronto Canada insha Allah haddana waxaan ku wareegaynaa 4 saacadood oo sugayo in tigeedkayga laga furayo ama diyaaradeena ka baxayso airport-ka quruxdiisa ama Dubai International Airport ayaan ku dalxiiseynaa kuyaalo braaniyada ama shirkadaha ugu waaweyn caalamka kulligood ha ahaato kuwa cuntada kuwa dharka kuwa saacadaha ayagoo kala duwan meesha ka yara mid kale garoonka aad u mashquul badan yahay dad aad u badan isugu imaaday anagana hadda waxaan sameynaynaa ku dalxiiseynaa annagoo waqtiga kulluminayno ilaa inta geedkiina laga furo dadka geesahan fadhiyo qof walba wuxuu sugayaa ama uu ag fadhiyaa geedka uu ka bixi lahaa ama geedka diyaaradiisa ka bixi lahayd hadda saa u joodaan waxaan joognaa B14 aniga geedkaygana waa B19 marka waxaa mataqaanaa iskaga soo tagay si aan garoonka ugu dhex wareego waqtina ugu lumiyo ama aan ku dalxiisno Dubai International Airport kadib ugu dambeyntii waxaan soo galnay Canada haddana waxaan joogaa airport-ka Toronto ama magaalada caasimadda ku xigeenka Toronto saacad kadib waxaan bilaabanayo safarkayga aan ku aadi lahaa Ottawa meeshaas ayuu destination kaga yahay haddana waxaan sugayaa boarding bus-ka diyaaradda aan ku fuuli lahaa airport-ka Toronto aad ayuu u weyn yahay runtii waxaa u maleynayaa laga hal saac camal gudihiisa ku dhex wareegayay marba ma taqaan saa xafiis u galayay qaybta immigration-ka qaybtan gal qaybtan kasoo dhamo qaybtan boarding bus-ka doono aad ugu dhex daalay marka waxa waa airport aad u weyn aad u mashquul badan of course waxa waa inuu mashquul yahay waa iska cadahay weyninkiisa iyo mataqaana dadka si u buuxaan laga dareemayaa alxamdulillah Canada waxa filaya mataqaana waqti aad u qabow inuu imaanayo inkastoo hadda winterka inuu qabowgu waliba uu bilowday lagu jiro oo laakiin waxa ku soo aaday maanta Toronto oo jawigeeda waaba iska mataqaana wayba qorraxaysanayaan baa iga qorraxu u tahay mid kale sidaan climate-ku xubo ku yahaybo minus 6
imagine qoraxdan oo minus 6 ku yahay hadii gudaha airportka muqaalkan ka duubaya hadii banaanka u baxdo qabowga dareemaysa laakiin qabow zaid ma jiro oo waxa ka dareemaysa mudqaana sida qoraxda tahay sida dhulku yahay in prof saas u soo jirin laakiin macna malayga iyo filitaankayga wuxuu ahaa een macna waxa isdhaayba aada qabow zaid ku soo aaday doonta laakiin alxamdulillah Mind your steps. Many safety features of this aircraft. Please review it sometime before takeoff. Dambeyntii waan imaanay haddana waxaan joognaa otobo banaanka aan u bixi rabaa u joodaan waxyaalaha aan wato qabow zaid ayaa dhacayo oo waxaan ku soo aaday waqtiga winterka ama qabow zaidka ahaa uu jiray haddaba banaanka aan u bixinaa waan isla soo arkayna sida xaaladda tahay hadda aan banaanka u soo baxay waaw banaanka sidii aan u joodaan gaariyaashii meel walba gurihii baraf ayaa qariyay baraf ayaa daboolay haddana ilaa xogaha ayaan lugeynaynaa inkastoo isla lugta ku fiicnayn qabowgan laakiin waxaa qabaa dharka loogu talagalay qabowga هذا الشيء كان حدا أي روب إنك تطلع لك برا في بطن وياله لكن ما تدري علينا You are so heartless, and you don't care.